قبلها وإسلا وضع نشين ولا وقبل إسلا نشين أفرية تبنكي مي مالنتي لباد إعيدة انتي أود حيسي سلادي مغربي عشاها وحامل ودو بر كنترول أو لغا إلالية أمنيقة دقمدة ديني إلي كدعى كوفسي ودارد لوغيز تي إلا سدى حاوينة أو كاكوبنا هالقويسة هاوين كان أيا لشيغي إنه كي مادين دالحيس أي او آدين ملكا مده مغدشو مادام أي عيدة هايد إسلامار كانا أي كوسي جيدين ديغان كعيلش بيها أو أي دقنايين هادا بسيدو ودعى كوفسيغا هاي نوغشي كيو فيصل علي سلطان أو أي هليهين een horta dibku wuxuu ku dhacay qaabahan wuxuu dhacay maalinka labaad ee ciida ee maalin jimca ah een gabdhaha waxay ka soo baxeen deegaanka ciilasha biyaha maadaama ay ahayd maalinta maalmo damaashada een ciilasha banaankeed sidoo kale og yahay daru hadiis iyo aageedi meel waxa ku taalo doob oo sawiro iyo wax la isaga galgalo gabdhihii adiga xilli 8 saac aagii wixii ka dambeeyay ay gaari baawurtan ila diyaasaha een oo ciilasha ka shaqeysay Christine ayagoo shan haweena ee si ay meesha xogaa sawir ugu soo galgalaan ee dib ugu soo laabtaan markii ay baxeen ee 9 saacad geedi waxay mareen marta kontrolka ee Beko ee Daniel laga maamulo then meesha barta kontrolka nimba joogay oo ilaala ka hayay dabcan waxay leheen ciid ilay tuuro yiri lacag halay tuuro lacag baa loo tuuray then kadib waa gudbeen gabdhihi meeshii bay sabiray iyo wax ku soo galgaleen ee markii waqtigii baa ku soo dhacay مغرب أجيدي بمرتي كنترول أيقو أدم كسر لابتين كنترول كواحد كنتم تلعبوا ده من مركي كيف جيهم حبض القفصية حبض دي قبل إيه مركي أنت وصل حبض دي اللي جور ريدين افتين كجارج شدنا قبل قبلها كم ده وحي أركتينين أفكو الضوان هرتوا ده حبض لا تاجن ده رأول كي كل كت كل جيستي كل جيسي إيه حبض دي وأسكول على كارج فوق يسارة عن هذا أو ماشة ده رأول كوجو كبود حبض دي كارج الحقش barta tawar darawalka uu fadhiyay ku aadanid then markuu gaariga istaagay uu damay then darawalkii la soo dageen way jirdileen way garaaceen meeshii fik ugu xireen gabdhihii mid u la soo dageen laba kamid ah haweenkii gaariga la saarnaa saddexda dumar ah ee la kufsaday oo mid kamid ay xaamila ahayd ayaa iyagu ka badbaaday falka kufsiga ragga kufsiga geystay ayaa la tilmaamay in ay gaariyaan ilaa shan ruux oo afar kamid ah ay askar ahaayeen iyadoo mid ka shanaad uu ahaa sida la sheegay Goofley askarta ayaa la tilmaamay in ay ka mid ahaayeen ilaalada gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir Maxamed Abuukar Cali Jaafar saddex kamid ah raggii la sheegay inay kufsiga geysteen ayaa gacanta lagu soo dhigay hadaba sidee u suurtagashay in raggaasi gacanta lagu soo dhigo waxay dhayn oobi ka soo qorta ee saldhiga ceelasha saldhigii ba ceelasha oobi laga soo qoray een waxa dhacday in lagu soo laabtay taliyihi Daniel wacay xudhay kiiskaas baa jiro gabdhaha noocaas loo geystay bal kiiskaas aan ogaano isugaan keenay uu soo dhaqaaqay asaga ninkana meesha ka dhaqaaqay barto dib ka dhacaalay yimid een dhinaci maaliye wax laga fiiri waa laga waayay waxay tageen saldhigii Daniel laga maamulo then darawalkii la socday gabdhihii gaariga saarnaayeen darawalkii wuxuu aqoonsaday askartii laban inoo kamida wuxuu yiri dibka dadka noo geystay labadaas kamida markaas waxa dhacday een gabdhihii waxa la yiraahday Amos askartii uu watay taliye khaliif iyo askartii uu watay taliyihi kale ee Daynila waa daahir waa la isku dhaxdaray inta la isku dhaxsa waxa la yiraahday gabdhihii la soo dajiye nimanka dibki idin geystay meeshan ka soo dhaxsaara sida uu darawalku u sheegay si lamida ee labada nin uga soo dhaxsadeen waxa la soo aaday bartii oo dibka ka dhacay labada nin oo tignika saaran oo markaa qoryaha laga qaaday tignika la soo saaray een meeshii la imaaday ayadoo meesha la fiirinayay baanin meesha ka soo baxay oo marka dibki dadka geystay kamida dabcan si kadiiso meesha uga soo baxay isla markii gabdhii waxa dheen ninka noogu darnaa ninkaas waa oo na dilay na garaacay oo na baab iyo feeri haraantina la dhacay ninkii waa la qabtay sidii asagayna loogu daray kadib saddexdoodaba taliye khaliif wuxuu ku wareejiyay taliye Daniel wuxuu dhahay adiga nimankan hal lagu yimaado gudoomiyaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa dhawaan war uu siiyay warbaahinta qaarkeed waxa uu ku beeniyay inuu dhacay kufsi oo uu ku sheegay been abuur balse ehelada saddexda haweenka ah oo mid ka mid ah la sheegay inay 13 jir tahay ayaa ka hor yimid hadalkaasi anigoo ah magacayga Xasan Gaarana Maxamed waxaan halkan ka cadeynaynaa in nalo geystay dad heladeena loo geystay kufsi
kufsiga soo aan ku ficneen Soomaalinimada waxaan si dara oo ku celinaya nikeli la Jaafar wuxuu idaacadaha ka sheegay kufsigaasi inuu yahay been abuur waxaan cadeynaynaa inuu soo been abuur ahayn gudoomiyaha daayneele oo og yahay arintaas xogogaal u yahay askartiisa kamida wuxuu yiri kufsigaasi waa been idaacadaha laga sheegay anagu marka waxaan codsanaynaa dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo qolada kiiska gacanta ku hayso inaan cadaalad helno kiiska oo muxuu ahaa gudoomiyuhu inkiray Jaafar sidaasi lamida waan cambaaraynaynaa cadaalad baanu dalbanaynaa gabdhahaas qaarna walaalahayaa labo midna aan adaar u ahay cadaaladooda ayaan dalbanaynaa waddanka dowladda baa ka jirta dowladdii waanu muxuu ahaa ka sugaynaa cadaaladeenna iyo in xaqa muxuu ahaa dadka dhibanayaasha ah aan muxuu ahaa midna in la garab marin magacaygu waa Cali Faarax horta anigu sidaan u qeyraysanahayo waxaan ka xanaaqsanahay gabdhahan adeerka u ahay oo dhibaatada loo geystay ninkii guddoomiyaha ahaa oo islan cadaaladdu marsi doona oo u difaacay ciidanka isagoo lahaa oo asaga istaafkiisa ahaa sidaas awgeed waxaan soo jeedinaynaa oon codsanaynaa inaan helno cadaalad ku salaysan dhibaatadiina loo geystay kiiska kufsiga saddexda dumarka ayaa hor yaala maxkamadda iyadoo saddex ka mid ah dadka falka kufsiga geystay ay ku jiraan xabsiga Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet